dhawaada warka habeennimo ee calaamadaha media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar kombaylka furada oo warka ugu dambeeyay waa habeennimo arbaca soo galaysa qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi madaxweyne farmaajo oo 65 xisbi u sameystay siduu kula dagaalami lahaa madasha xisbiyada qaran islamarkaasina cid kasta ay kasoo horjeedo mucaarad ahay hase ahaatee rag sarsare ayuu ugu dhigay halkaasi guddoomiye islamarkaasina uu doonayo in haddii baarlamaanka xilliga doorashada la gaaro uu u ballanqaado 4 sano oo doorasho ahi madaxweyne farmaajo ayaa sameystay ku dhawaad 70 xisbi islamarkaasina wuxuu madaxda ugu dhigay ama wuxuu madax ugu dhigay siyaasiyiin nolosha ku fashilmay oo aan hami fog lahayn islamarkaasina keliya kusoo aruuray inay dowladda federaalka soomaaliya difaacaan islamarkaasina xataa xildhibaannimo aysan heli karin calaamadaha media oo raadisay heshiiska hoose ee ka dhexeeya siyaasiyiinta afhayeenada u ah madaxweyne farmaajo oo mar walba jawaaba ama u jawaaba madaxda xisbiyada qaran ayaa ogaatay in madaxweynaha uu u ballan qaaday siyaasiyiinta in uu ka dhigi doono xildhibaano 2020 dhammaadkeeda haddii ay si daacad ahi ula shaqeeyaan islamarkaasina 2021 sanadka cusub ay noqon doonaan 4 sano oo soo socoto xildhibaanaha islamarkaasina aysan xaqba u lahayn inay wasiiro iyo waxaasi noqdaan siyaasiyiinta ballanqaadka haysato waxaa ka mid ahay Salaad Cali Jeele, Cabdullaahi Sheikh Xasan, Cali Maxamed Geedi, Fawsiye Sheikh Aadan iyo wixii lamid ahay islamarkaasina intaasi ayaa iminka ugu cadcad oo ballanqaadka sida rasmi ah madaxweyne farmaajo u fulisay. Madaxweyne farmaajo ayaa xisbiyadaas ku talagalay in uu u adeegsado keliya inuu kula dagaalamo madasha xisbiyada qaran oo ku midaysan xisbiyada ugu waaweyn ama ugu saameynta badan dalka, waxaana hogaamiyo xisbiyadaasi madaxweynihii hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyihii baarlamaanka 7-aad Shariif Xasan Sheikh Aadan ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina sida sharci darrada ahi madaxweyne farmaajo uu kursiga ugu tuuray. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa ugu talagalay 65-taas ka badan ee xisbi inuu kula dagaalamo mucaaradka awoodda lahi. Madaxweyne farmaajo ma ku kalsoona inuu doorasho 2021 uu kaga adkaan karo hogaamiyaasha saameynta siyaasadda ku leh dalka, maadaama uu madaxweyne farmaajo ku fashilmay hogaaminta dalka muddadii uu xilka hayay, islamarkaasina doorasho qof iyo cod ahi iminka la qaban karin sida ay soo saareen maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee, waxaa loo laabanayaa doorasho dadban, islamarkaasina waxay noqonaysaa sheekada aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shacabka in la iibsado. Haddii arrintaasi dhacdo, mucaaradka ayaa ku guuleysan doona. Madaxweyne farmaajo kalsooni kuma qabo in xildhibaan uu codka ka helo, islamarkaasina xildhibaanada intooda badan ayaa kasoo horjeesan doona, islamarkaasina taariikhdii soo xiriirtay ee ahayd madaxweyne horay usoo qabtay 4 sano inuu mar kale kusoo laaba doonin. Sidaa daraaddeed, madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh, Sheikh Shariif, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdi Qaasim, Cali Mahdi, dhammaan madaxweyne kasta oo xilka soo qabta Soomaaliya ma uu isku soo sharaxo mar kale kuma guuleysanin. Taa taariikhdaas xiriir ayay ahayd iminkana madaxweyne farmaajo waa uu ku dayay haddii ay xildhibaanada codaynayaan. Dhinaca kale, arrin naxdin leh, 4 caruur ah oo maanta ku geeriyooday dhacda naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhismo soo dumay oo ku yaalla agagaarka xeradii hore ee Maslax ee degmada Garasbaale ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 4 caruur ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dhacdadaasi, haweeney kalena ay ku dhaawacantay kadib markii uu kusoo dumay derbigaasi. Ilo deegaanka ahi ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga uu soo dumay dhismahaasi ay caruurtaasi iyo qoysaskooda uga onkoronayay roob, islamarkaasina caruurta geeriyootay ay hoos jiifeen dhismahaasi kuna soo dumay. Sidoo kale, dadka aan lala hadlay ayaa sheegaya in caruurta dhimatay ay 3 yihiin, gabdho kuwaasi oo isku qoys ahaa, halka midka 4-aadne uu ahaa wiil yar. Duleedka Muqdisho ayaa waxaa degan qoysas badan oo barakacyaal ahi, kuwaasi oo aan xilligaani haysanin meel ay kaga gambadaan roobabka qaboobyada iyo dhaxanta dhacaysa ee maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho aad looga sheeganayay in uu roob xooggan halkaasi ka da-ay, islamarkaasina dhaxan xooggan ay jirtay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani ayaa qayb ka noqonaysa khasaaraha ay sababeen roobabkii xoogganaa 4-8 saac ee lasoo dhaafay ee ka da-ayay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dabaylo qaboobo ahay wato. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor uu faahfaahiyay wejiga 2-aad ee shirka dhuusamareebka furmaya, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa xalay ka hadlay xaflad lagu soo xirayay wejiga 1-aad ee shirka dhuusamareeb, ayaa ka warbixiyay wejiga 2-aad ee shirkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka bilowdo gudaha magaaladaasi dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa markii hore khudbaddiisa ku sheegay in shirka madaxda maamul goboleedyada uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan,
kaas oo qabsoomay 11 ilaa 12 bishan July. Sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa tilmaamay in wajiga labaad ee shirka ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo ka wada hadli doono xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Tawfiiq iyo talo ayuu ku soo dhammaaday wajiga koowaad ee shirka sida la tilmaamay xalka iyo sida wax waliba loo wajihi karo. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo aan rajaynayno in ay ku soo biiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan isla garannay, ayuu yiri, in uu maro wadada shirka dhammaaday oo kale, ayuu yiri madaxweyne Qorqor. xog xasaasiya beesha caalamka oo laba far u taagta madaxweyne Farmaajo tagduu samareeb ama iscasil. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo wadnaha farta ku haya ayaa ka aqbalay beesha caalamka inuusan iscasilaynin, isla markaasina oo waxay ku qaadatay ha qaadatee uu aadayo dhuusamareeb. shirkana ka qaybgalayo ama uu horfadhiisanayo Axmed Madoobe oo in muddo ah isma meerinayay. si kastaba ahaatee, Axmed Madoobe ayuu kasoo horjeesanayaa isla markaasna asiga u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. sida calan sida media ay dhowr maalin ka hor idinkugu soo tabisay, Farmaajo ayaa beesha caalamka ku amartay inuu iska xaadiriyo shirka magaalada dhuusamareeb uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasina uu horfadhiisto, halkaasina laga soo gaaro wax waliba oo dan u ah doorashada dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ka gaabsanayay in uu taabageliyo codsiga beesha caalamka ayaa maanta loo qabtay laba far middood, isla markaasina la yiri kala dooro dhuusamareeb ama iscasilaad. hadalka kasoo yeeray beesha caalamka ayaa waxaa gadaal ka riixayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, oo isagu ku qanacsan in uu go'aanada halkaasi ka soo baxo ay ka caawinayso qorshihiisa uu ku doonayo inuu u tartamo jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, isla markaasina kursiga madaxweyne Farmaajo uu ku raaxaysanayo oo asigana mar uun la yidhaahdo madaxweyne Qeyre. sida ay calan sida media loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeyre ayaa aqbalay ka qaybgalka shirka shir la isugu yimaado dhuusamareeb si loogu arrinsado arrimahaas. isla markaasina saacadahan aan hadlayna waxaa macquul ah ra'iisul wasaare Qeyre inuu ka degay, isla markaasina wararkayna caawa ayaa kusoo tabin doonaa safarka Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo. dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta arrin la yaab leh ka shaacisay kiiskii gurbiye wariye gurbiye, maxkamadda gobolka Banaadir oo markii labaad maanta la horkeenay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda loo haysto wariyahaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha Goobjoog TV. maxkamadda ayaa sheegtay inay gudaha geli karto kiiska iyada oo dalbatay in la waafajiyo qodobka 21 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. sidoo kale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su'aal yaab leh ka keenay kiiska wariye Gurbiye, isaga oo fadhigii maanta ka shaaciyay inaysan weli caddayn sida cidda soo eedaysay wariyaha oo horey loogu xiray xabsiga dhexe ee Xamar. sidoo kale, garsooraha oo ku celceliyay xeer ilaalinta dacwadaasi ayaa ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo caddeeyaan cidda soo dacweysay wariyaha, isla markaasina maxkamadda la daba taagan. go'aankan ay qaadatay maxkamadda ayaa dib ugu celisay xeer ilaalinta kiiskani ayaa waxaa durbaba soo dhaweeyey qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee ka jira Muqdisho. si kastaba ha ahaatee, Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha Goobjoog FM ayaa horey waxaa loogu sheegay inay soo eedaysay filo Soomaaliya kadib markii uu warbixin xasaasi ah oo ku aadan sida loo xakameeyey caabuqa 19 oo ku qoray dowladda federaalka Soomaaliya. dhinaca kale, maxay Puntland ka tiri hadalkii wasiir Godax Barre, isla markaasina sheegay in maamulka Puntland ardaydoodan la sii doonin imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka Soomaaliya. wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdillaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaab celiyay hadalkii dhawaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Cabdullaahi Godax Barre ee u ahaa in dowladda federaalka aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland. wasiirka waxbarashada Puntland ayaa tilmaamay in Godax Barre uusan awood u lahayn inuu shahaadooyinka ka hor istaago ardayda Puntland, balse wuxuu carabka ku dhuftay haddii ay shahaadadu tahay mid uu isagu leeyahay uu diidi karo, sida uu hadalka u dhigay. shahaadadu hadday tahay mid uu leeyahay wasiir Godax Barre, isaga ayay xor u tahay inuu diido, balse haddii ay tahay shahaado Soomaaliyeed, awood uma lahan inuu ka hor istaago karo ardayda Puntland, ayuu yiri wasiir Cabdullaahi Maxamed Xasan ee Puntland. sidoo kale, wuxuu intaasi ku daray in hadallada wasiir Godax Barre ay niyad jabinayaan ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland, isaga oo xusay inay dad badan oo aqoon-yahanno ahi ay ka xumaadeen jawaab uu siiyey gabar ka mid ahayd ardayda Puntland ee sanadkani gashay imtixaanka shahaadiga ahi. runtii waxaan aad uga xunnahay sida uu wasiirka ugu jawaabay gabar ka mid ahayd ardayda Puntland ee sanadkani gashay imtixaanka shahaadiga ahi. waxaanoo muuqatay, ayuu yiri, inuu si aqoon la'aan ahi ugu jawaabay ardaydaasi oo uu niyad jabiyey dad badan
badan oo aqoonyahanno ahay oo garanaya nidaamka federaalka iyo waxbarashada ayaa ka xumaaday hadalka ayuu yiri markale wasiirka. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo shalay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu markale ku celiyay in aysan shahaado sii doonin ardayda imtixaanka ku galay deegaanada Puntland maadaama aysan qayb ka ahayn imtixaanaadka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisa, waxaana hadalkaasi uu dib u soo celiyay khilaafkii labada dhinac.